وحا كدعي سولي سنقي عين وكرايم وحاوي دمبي بني آدن نمو وكوي هيكليس كو جنشري كون قف كبادن لابا كون كبادن باكو ديمتي لح كون باكو داو عانتي لابا دين عبا دقال كي ولي مچوكسن والأوجيا وحي كل ما نيسو وحي كل ما نيسا دتك إسكال دولك إني دولك ودي أهران وهاي استام كل ما نيسا سياد برا سو لاجي أبو نيجيريا كبنتي مسبب هنا أما سيدا سكرو لي منا هي أما هيك بالجينا هي محل سكورتي كونسل كي محل دلك أدوم كم محل anyone in the world waxay u arkeen inay dambiyo dagaal galeen waxay u arkeen inay dad laayeen waxay u arkeen inay hadana ku sii dhacad yihiin khald madaxweynaha ee Soomaaliland khald strategic abu samay wax uu san ku guuleysan karin inuu dhiga inta farale u daadiyo wax loo baahnaa ma hayn hadana inuu ku sii dhacad yahay oo ku sii socdo waa adigoo wada xiran gaari 100 ku socda 100 mile saacadii ku socda ku ayrinahayo inuu crash garoobayo 100 kaas mal gaarigu meeshaas ku burburahayo waa ku cada talbaanahay oo aqoonsi baan rabnaa iyo waxaan haysanaa sool marka sool haday meesha ka baxdo talbaanahay oo xurbaanahay bay u fahmeen inay meesha ka baxayso labadii bay isku xireen labadii bay kala saari kari waayeen ana waxaan qabaa waa minority dadka aan rabin xataa qoyiga dadka aan rabin midnimadu waa minority mid kale xataa haday dalka Soomaaliya ku soo biiraan deegaamadaas xog kuma haysan karaan kama talin karaan iyagu kama talin karaan xogna lagu ma haysto ana waxa la jeedo haday noqdaan maamul kamid maamulada Soomaaliya maamulada Soomaaliya hatta haday kamid noqdaan kuwan xog kuma haysan karaan marna ma dhacayso taas xarunta dhaqan celinta iyo quraasaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee umul quraan maasha Allah xarunta umul quraan waa loo bogay xarun waya wanaagsan dhalinta ku xakaan waalidkood ku xumaaday bulshada aan xaq dhorinyada xifdiso xilgaan iska saartay hal xaadiriye eega xarunta dhaqan celinta iyo quraasaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee umul quraan Allah Allah ku baluuta dilootina xal baa loo rabaa kuwa daroogada xabsheex maxamedeyo isku buuqa kuwa xeendaabka islumta iska xoray dharkooda kuwa xoog ismidaayo maankooda xabaala xarun waya daboosho xilgaan iska saartay aboon been ku xabeeban xaadirkan baa u geey xarunta dhaqan celinta iyo quraasaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee umul quraan quraanka ay xifdisiin xadiiskay barayaan xikmad bay ku shubaan xaqabay tusayaan xaqiiqday garansiin xilka waaba guteen xarun weeye ducaysan xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa dhalinyarada caasiwaalideynka kuwa laga kari waaya aflaantay waxyaabaha anshaxa kuwa joogtay isla markaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha kuwa dibadda ku soo dhaqan halaabay xarunta waxay u diyaarisay goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskaxaanba xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale diif dhelitira subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraasaar joogto ah waxaa la barayaa qur-aanka kariimka axaadiista nabigeena moxamed sallallahu caleyhi wasalam fiqiga axkaamta iyo sirada nabigeena moxamed sallallahu caleyhi wasalam sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka soomaaliga qoris iyo akhrinba xisaabta ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada xarunta waxay ku taallaa magaalada Dublin weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada wixii faahfaahin kala xiriir eberto dabo 6889 eber 6129 ama eber 6 eber 2899 qadiyada SSC aan adno laascanood shan bilood muddo ka badan buu dagaalka socdaa dagaalkaasi wajiyo kala duwan buu soo maray mar waa shafka shafka keen bay ahayd oo dirirtu si adag bay u socotay mar dhufays baa la isugu jiraa hobiya la isweydaarsanaya guud ahaan marka xaaladaha la qiimeeyo maxaa ku muuqda ana waxa ii muuqda madaxweynaha Soomaaliland khald strategic abu samay wax uusan ku guuleysan karin inuu dhiga intaa farale u daadiyo wax loo baahnaa ma hayn haddana inuu ku sii dhacad yahay oo ku sii socdo
وأدقوا ودحرا كاري بقول كسودا بقول ما يساعدي كسودا كعيرنا هي إنه كراش كروبا يو بقول كاس ملقاري ومشاس كبر برا هي وكوعدة سدرتت وحماش كدعي يسدو حسودان نصيب دره هي مصيبة صومالي ووح وبقول كي بقول مسؤول كي هي مسبحي تتكا goosashada raba ee Soomaaliland goosashada ay ku dhawaaqayaan waxay haysteen iyadoo Soomaaliland ay aan ayan ka mid ahayn way ku dhawaaqayeen oo haysteen waxa sidooda ahaayeen waxa jeeda maana waxa way 17 sano kaliya ba la saanood ka tirsanayd hadda ma ay joogin ee la saanood shirkii buu aqeyb ka ahayn balalay isay ku doodayaan weeyo walaa heshiis lagu ma ahan hadalkaas simadii dalka Soomaaliland iyo cayn ba hadda afkoodi kale waxaas waxba kama jiraan marka sabab aan u beenaysanaa ma taala meeshan waxba kama jiraa haday yiraahdeen macnaheedu waxa waxba kama jiraan laakiin waxa ka dhacay Soomaaliland iyo cayn waa crime waxa weeye dambi bini aadanimo waa kuwi heeg la isku geyn jiray kun qof ka badan 2000 ka badan baa ku dhimatay 6000 baa ku dhaawacantay labada dhinacba dagaalkii wali ma joogsan waa la ogyahay waxay ku dhamaanayso oo waxay ku dhamaanaysaa dadka iskala dhulka inay dhulkoodi u haraan oo ay haystaan way ku dhamaanaysaa laakiin maalmaha uu si amaahanayo musabbax uu si amaahanayo oo uu si amaahanayo inuu meesh si joogo waxaan dhigahayn iyo dhaawac ahayn oo dhimasho ahayn oo uu ka faa'iideeyo ma jirto aniga talada markaa waxa weeye talada hata hadaa rumaysan tahay inaad goosasho rumaysan tahay maalinta xabad ridaba goosashadii waa si fogaanaysa maalinta dad laysaba waa si fogaanaysa maalinta aad xabad rido waxaa si badanaya dadka midnimada Soomaaliyeed raba waa si badanahay gobolada midnimada Soomaaliyeed raba si badanahay arintu waxay noqonaysaa dab caws la geliyay waa meel walba iyo dhinac walba Soomaaliland goboladeeda bay ka bilaaban doontaa marka yaani xisaabta siyaasadda oo qof wax garanahay oo aqli leh uu saa ku gaari karo inuu dagaalka wado maxay tahay ma jirto weey xisaabtaas UNK baa yiri kabax waxa yiri maxaa ku yiri Soomaali baa tiri kabax dadkii dalka iska lahaa yiri kabax waay marka uu ugu jiraa weey marka la fiiriyo arinta laascaanood musabbixiye maamulkiisu mar waxay leeyihiin waa istifaacayna difaac baan ku jiraa oo dalka iyaga baan difaacanayna marna waxay leeyihiin waa la isxiniya taabanaya oo la dagaalamaya cilmiga marka lagu fiiriyo arintaas isu qaban kartaa in madaxweynihii laba khudbadood isku xigta midna uu yiraahdo dagaalku waa soconaya midna uu yiraahdo difaac baan ku jiraa oo waana lagu soo duulay number 1 horta ama difaaca ku jiro ama la isxiniya taabanaya mid ka doonto ha noqoto laakiin fikradda ah inuu ciidan meesha ku hayo military ahaan sax ma ahan siyaasiyan sax ma ahan labada midna sax ma ahan military ahaan sax ma ahan ciidan 7 km iyo 13 km oo la isku dhuftey inta ay noqon karto waa garanaysa dhinacna waa 7 km dhinacna waa 13 km go'j cadde meesha leeyahay intaas ciidan ku jira oo dalka aragtay inta uu la egyahay shacabki degan yahay oo rid walba loo fariisan karo oo meelo loo dhigi karo oo rasaas soo gaarahay oo aan maxan ku yiraahdaa shidaal soo gaarahay oo dhaawac la qaadan karin oo meesha lagu go'doomin karo habeen iyo maalin horta military ahaanba wax qaldan weey ma aqaan aniga dadka la taliya oo military ahaan kala taliya inay maaragtay rajo wuxuu ka qabaa baa la yiri in reer Soomaaliland iyo dhexdooda inta iskhilaafaan ama islaayaan marka qol u weeliso taas ma muuqato mana dhacayso ya wax saaso kala ba lagu yisaasu meesha ugu haya ciidanka laakiin ciidankiina meesha isaga haysid oo
مل لو بقوله كيلومتر دول على التاجر سنين وحوجدوا لو بقوله كيلومتر ملا وحوجدوا أنت كلو ده وح دكان دتك كشهر كذا إذا كاس مركب ملة ترى ها هو خلط حنا تعرفشنا هذه السياسة ده بكون ما شفته هذي حنا تعرفش هو هوية وأنا ما أنا عقل كوش غيره يروح ماركتي إسكا وي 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 زابطه كوما شفته تاس يا لكن يا إذا ما هرجو تعدوا شو جين هذا إذا ما هر لأيا ما رنا وذو مدحون وصحري توبر وحاولنا شيء هذا خد بدي سوود مسين أيضا كان سيتر يانجوج عدي يفرن تبرية دجالك سد هذا الكود جاني سجيو تليها أيضا كوا محيط هاي واحد رسم جاه أي سنال لك الرادن يسلا سعند وحي إسكوحر تي طلب عنا هاي أو أقوان سبع ربنا إيو وحن هاي سنا سول مركز سول هذا يمشي كبحده تلبى النهاي وحرب النهاي بي أفهمين إني مش كبحث لا بدي بيسكحري لا بدي بكرسارك الرواية هذا مركان كويري سومالي لأن واحد كده يسوق قصة شدة يدوم لسعانات أيام كتر سنة وبنت لأن شوكته هذا نوا كده دي كرتا هذا الربان نمان كهرجي سوتشوبة وكده دي كران يدو سول السنة أيام كتر سنة قصة شربنا هذا يدو أش قاين يسوق وكده دي كران حاسية شو واحد كده حركان صار هتلاقي صوت تجان إن قوس الشدة مش كبحر قوس الشدة مش كبحر سوا الله كله يقب حيسا قوس الشدة مش إن كستو ذلك الصومالية تتكلم مني من الروا أي حق تاعي إني صور وين يسوا مني ماذا كعنت الله سيا أما هيل كله سيو صار يسترجع عين وحي صور وين يسوا مني ماذا الصومالية وحين حقتها إن لو جرمده ولا سيوك عن واي هذا يان ربن من ماذا سومالي دورته يان ربن أنا وحن قبوا وما ينورتي دتك عن ربن حتى وقويك دتك عن ربن من ماذا وما ينورتي متى كله حتى هذا يدلك سومالي كسبيران ديجا ماذا سحوك ما هي سنكران كم تلين كران يو كما تلين كران حقنا لقوم هاي أنا أقول لك إذا هذي النقطان ما ملكم إذا ما ملوا سومالي ما ملوا سومالي حتى هذي كم النقطان كون حقكم هاي سنكران مرنا ما دعيس تاس وحوي يجو أو إنتو ده هايستا فيري بقولال سنو سجال بقول سنو ملا حسبال وقياسا بس سومالي ده مركل أبتر سو وقياسا إنه هون في أفريقيا دقيني سجال كابوكو وصرو وسلحك الويدي وحي كالالالا هاي رول ليكان او معينه يغوي لو كالالي باي كابايل كالالي سجال بوكو وصرو هاي سلحك الوي هاي سجوم الموين لكن كاينتا سوشري وسجال بوكو سوشري هدانا كوفكا كوحترامن او نوكي سكوحترامن او ديغانكي سكوحترامن oo tirayd siyaasad baa iga gashay meesha ee qoladaan waa dul jeeraya waa wali weey ma shaqaynis way itrafrenti somaliland oo inta la bay u geysanaysa dhinaca caalamka marka la fiiriyo dagaaladan halkaas laba arimood saddex arimood oo halis ah dagaalkaano somaliland dadkii aaminsana ay ku keentay way qodobka koowaad محل سكورتي كونسل كي محل دلالك أدونك محل anyone in the world وحي واركين إني دبيت دقال قلين وحي واركين إني دلائين وحي واركين إني حدنا كسي إن دعديهن خلط مركا يعني فيري سوماليا إن لا لسارو أرمس إمبارغو وحال ساري كوب يسودون سنو مايا سودون سنو كوب على سنو 1992 على سنو كوب يسودون سنو ولا قاعد كرواي وايو الدنيا دو مرحلة كتوهنتو وكوتوهنتو إن هاد خلادات جلسيد وحبا كل قبر ما يسو
Soomaaliland hadii lagu shaambadeeyo hadda inay dambiyo dagaal galeen oo dadka adduunyada ku nool ay saa u gartaan European Union-ka iyo North America iyo kulli ay saa u gartaan waxay la soconaysaa waqti dheer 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 bay la soconaysaa iskaba ilooba goosashada iyo waxaas traffic iska ilooba taasu waxa weeye markii aad dad dhiigoodii daadisay ood laysay ma aha macnaha kaliya ma aha dhulkaad ku doodaysaa dagaal baa gashay dad baa laysay yaa macnuhu waxa weeye magaalaad duqaysay waxaasoo dhan baa samaysay ficilkii ay sameeyeen baa laga hadlayaa laga hadli maayo dhulka ay haystaan laga hadlay ficilkiiba wuxuu ahaa noqday ficil khatara therefore ficilkaas laysaga hari maayo waa lagu dagaa waa lagu daba joogayaa dadkii mas-uulka ka ahaa inay amarka dagaal bixiyaan oo magaalada Lascaanood la duqeeyo oo 200,000 la barakaciyo oo madaafiic la dhacaan iyagoo raba inay yacni bartilmaameed siyaasadeed ay gaaraan dadkaasu horta waxaa weeye dambiyo dagaal bay galeen labo midda labaad waxaa sii batay dadka midnimada raadinaya oo gobolladii qaarkood sida awdal hadda hadday awdal ahayd 50% dad midnimo raadinaya waxaa u jeedaan waxa lagu sameeyey meesha naga waday leeyihiin waxa weeye waxaa laga yaabaa 70-80% inay hadda midnimo raadinayaan waxa weeye gobollada kale oo togdheer iyo maxaan ku yiraahdaa gobollada kale waxaa jira gobollo dhibaato weyn loo geystay oo siyaasadii Soomaaliland aad iyo aad iyo aad uga caraysan sidaa darteed waxay aad u badisay ninkan maxaan ku yiraahdaa dagaalku qaaday musabax waxay aad u badisay dadkii midnimada raadinahay bay aad u badisay sheyga saddexaad oo ugu khatarsan waxa weeye inagu dad soomaaliyeed baynu nahay isku wada xirannahay meeshaas dadka soomaaliyeed kadib barbaray wax kala soo degi jiray dhulkana waxa weeye waxaa mari jiray xoolaha iyo dalka soomaaliya etoobiya waxaa ka yimaada oo dhan baa halkaa mari jiray barbaraa laga dhoofin jiray nin walba markuu arkay waxa uu sameynaya muuse doontiisiina waa ka leexsaday xoolihiisiina waa ka leexsaday dhibaato dhaqaale ee ballaaran baa dagaalku u keenay waqooyi dhibaatadaasna ma khafiifayso ama ma yaraanayso dhibaatadaasi hadduu khaladka ku sii socdo dadka halkaa joogana dhaqaale la-aanta ayaa uga xun wax kasta oo maaragtay ku doodaya bahalki wuxuu ku doodayaa waxyaabo fikir ah wuxuu samaynayaa waxyaabo naf lagu dilahayo fikradaas fikirkaaga qab haddaad aaminsan tahay in dhulka ingiriiska xor aysan jiray uu one state isku noqdo madaxaaga ha ku jireen laakiin dad halaynin don't kill people halaynin dadka fikirkaaga haddaad rabta qab isagoo fikirkiisa qabaa musabbix imise nin baa isagoo ciil qaba dhintay oo wuxuu rabay aan maaragtay u hirgelin waa dhintay imise nin baa la jirsiiyey isagoo soomaali la jirsiiyey isagoo wixii uu rabay inuu gaaro aan gaarin ya ma aha wax u suurtagal ahayn bataatanba aad baa u mahadsan tahay waayo waa soo gabagabaynayaa laba su-aalood ugu dambeeya dadka qaar waxay qabaan doctore waxa waqooyigu ay ka cabanayeen go-itaankii markay ku dhawaaqeen ay kaga cabanayeen dowladda soomaaliya ee militariga ahayd hogaaminayay allah naxariistay maxaa siyaad barre waxa ay ka cabanayeen ama dhibka halkaas waqooyiga ka dhacday waagaas ee xukunkaasi uu geystay iyo xukunka maanta somaliland ka jira waxa uu ka geystay Lascaanood iyo gobolka sool inay yihiin wax la isbarbar dhigi karo aduse aad u aragtaa anugu dadkaasi ku raacsana waxuu isbarbar dhigi kara ma ahane waa copycat wey waa exactly waxay dhacay oo waqooyiga loo geystay oo magaalooyinkii lagu burburiyey baa Lascaanood lagu burburiyey madaafiic baa la dhacay hargeysa Lascaanoodna hadda madaafiic baa la dhacay
aad iyo aad u mahadsan tahay waay dadka reer SSC ama reer Lascaanood heel noocee ay mudan yihiin yes heelka ka mudan yihiin su'aal aad u fiican weeye waxay fudan yihiin heel Soomaaliyeed bay mudan yihiin qof kasta sabab kasta ha cuskado oo aan maanta u heelin reer Lascaanood u heelin oo SSC u heelin midnimada Soomaaliyeedna ma garanahayo waxna uguma yaal madax kasta oo Soomaaliyeed oo aan ka faa'iideysan arrintaasna madax garanaysa sida Soomaali midnimadooda ku imaan karto ma aha madax kasta oo ama gobol joogta ama joogta federaalka ama joogta maxan ku yiraahdaa ama dadka banaanka jooga ama anu wax la hadlayo dadka banaanka jooga ma si gaar ah u la hadlayo soo leysana qofkii aanu heelin Soomaalina ma rabo dadkana wax garadna ma ahan wax jirana ma aha fiiri waa soo dhaweynaysaa midnimadii markaa soo lisaa ugu helisid midnimadii baad gaartay soomaaliya wax xaq ah oo xaq soomaaliyeeda oo dadkaasu ay ku dagaalamayaan haddaa u helin weydid maxay tahay adiga soomaalinimadaadu maxay tahay dad badan oo idaacadaha ka hadla oo ka talk shows ka hadla oo Soomaali ah oo rewqooyi ah ya 24 ka saac u heelinaya dadkaas xaq bay noogu heelinaya barashada quraanku waa fursad iyo deeq la bixiyo inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun hadii ba jecle inaad hesho macallin ubadkaaga diinta islaamka iyo quraanka kariimka kugu barbaaraya waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Darul Falaah Quraan Online Academy oo ah dugsiyada ugu faca ballaaran ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shariicada islaamka si wanaagsan u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada quraanka kariimka barashada higaada luqadda afka carabiga iyo barashada aasaasiyadka cilmiga shariicada islaamka sida fiqiga tafsiirka caqiidada iyo waliba ducooyinka sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyay qayb ardayga lagu xiftisiinayo quraankiisa sidoo kale waalidku kaga nasanayo cidii xiftisiinaysay ardaygiisa darsigii yoomiyanka loo soo dhigay dugsigan ayaa haddaba ku furan 24 ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub Ameerika iyo waliba Aasiya haddaba waalid ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Darul Falaah Quraan Online adigoo ka wacaya taleefannada iyo WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda ballanteenu waa jaaliga aynu tuurnayno baranno diinteena Islaamka.